macalin cabdiraxmaan cali maxamed geedo qoro oo sharaxan guddoomiyaha cusub ee degmada dhuusmareeb ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaaladan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug xubna ka tirsan ahlu sunna iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa macalin cabdiraxmaan geedo qoro ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusmareeb. Qaar ka mid a culimmada ahlu sunna ee soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada dhuusmareeb ayaa goobta ka hadlay waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan cabdiraxmaan geedo qoro islamarkaana ay ka codsanayaan inuu isbeddel badan la yimaado. Soo dhaweey guddoomiye, waa kuu ooman yahay waddanku, waana lagu tabay, aadaa lagugu baahi qabay. Soo dhawow galmudug, guddoomiyaha degmada caasimadan leenahay ee galmudug macalin cabdiraxmaan awal horaad way ahaan jirtay. Soo dhawow guddoomiyaha, wax badan ayaan isla soo marnay insha allahu tacaala. Halkan inaan ka sheego amabaalku maxaa waaya waqtigu ii saamixi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gaabsado macalin cabdiraxmaan cali maxamed. Hadda markii uu yimid oo ka soo laabtay jaamacadda isagoo guddoomiyaha ah, isagoo joogaayo, wuxuu sameeyey inuu baadiyo tago dadka heshiisa oo wadafadiisa lagu yaqaanay. Aan dhowr beri iyo dhowr magaen aan isla seexanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha reer dhuusmareebeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen guddoomiye geedo qorow oo ah nin saameyn ballaaran ku lahaa deegaankan. Ruhaantii muddadii uu guddoomiyaha ahaa macalin cabdiraxmaan cali maxamed geedo qoro oo ah guddoomiyaha cusub ee degmada dhuusmareeb ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Maanta dhan baa qoraxda taagnaydeen, dibna waan u hadlaynaa haddii ilaahay yiraahdo waqti ku habboon iyo meel ku habboon. Runtii ma qiyaasi karo mudnaantiina iyo dareenkayga fasaaxa aan ku cabiro. Hadda ma aqaano in dadka intaan la eg oo qaarkood ay ka yimaadeen Guraceel ilaa Balanballe, Aabudwaaq, Xaraale, qaar gaalkacyo xataa ka yimaadeen, aniga iyo mas-uuliyiintii la socday inay maashaan maanta muddo intaas la-eg ay noo taagan yihiin si ay noo soo dhaweeyaan ma dareemi karo. Macnaha runtii mana ii fududa fasaaxa aan ku cabiro, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala sidaad noo soo dhaweydeen jannadiisa firdowsa ha idinkugu soo dhaweeyo. Sidoo kale macalin cabdiraxmaan geedo qoro ayaa wuxuu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada dhuusmareeb isagoona u tacsiyeyey dadkii dhibaatadu ka soo gaartay dagaalka, wuxuuna mahadcelin u jeediyey madaxda ugu sarreysa maamulka galmudug. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaato ballaaran oo deegaanka ka dhacday maalmo ka hor, oo rag badan ku dhinteen, rag ku dhaawacmay, dad badan oo ay ku xoolo beeloon ay ku hanti beeleen. Dhibaatadaas waxaan leeyahay intii nooga dhimatay oo dhan walba ka soo jeeday Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, intii ku dhaqaalo beeshay oo hantidoodii ku burburtay, shidaalla kaalimo aa gubtay, guryo badan baa dumay, hanti badanoo dadku lahaayeen ayaa baaba'ay, dadkii masaakiinta ah hantidoodii ka baaba'dana Ilaahay uu cawil celiyo. Dadka reer galmududna waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad inay dadkaas ay caawiyaan oo ay isgacan siiyaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha go-aanka runtii geesinimada la leh, musiibooyinka aan ku argagixin aan dhihi karo waa madaxweynihii ay galmudug u baahneed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo saraakiishii la shaqaynaysay sida solutionkii ugu fiicnaay ay ugu xalliyeen una maareeyeen raggii dowladda la diriray iyo mas-uuliyiintii hogaaminaysaba sida ugu wanaagsan ay u xalliyeen oo ay u maareeyeen arrintaas. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo waxaan leeyahay madaxweyne adiga iyo saraakiishii kula shaqaynaysaba bilowga fiicanood meeshaan ka muujiseen mid loo ahayo taariikhdun xusi doonto dadkaana ay sugayeen dal iyo dibadna laga mahadceliyey weeye. Maqsuud Cabdullaahi Maxamed, Star TV, Dhuusmareeb.